sumayo ninkeeda Taylor ku soo dhawaada xaafada Daru Salaam. Assalamu alaykum. Adig jaray harqaan aan baahi weyn u qabnay. Assalaamu alaykum. Waa ku faraxsanahay caawinaan ka soo qayb galay harqaankan. Sumayninkeeda kulli magacaasa aad anaga noo gadan. Marka soo dhow walaal saaciid walaalkay iyo walaalkay Amiin. Marka harqaankan baahi badan in meeshan loo qaba dareemaya. Marka soo dhowaada gabdho. No ay inaan ka soo qayb galay harqaankan sumayninkeeda tolmo badan oo baahi badan u qabnay. Waa ku mahadsan tahay oo ku soo dhoweyneyna maadaama aan nahay maamooyinka xaafada Daru Salaam. Soo dhowaada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Caawa waxaan soo dhoweyneynaa deegaanka Daru Salaam, dadka deegaanka Daru Salaam haddaan nahay, gaar ahaan waxa waaye ragga jecel xaasaskooda istilkooda inay ka fikiraan. Harqaan weyn nin caan dhalay ah, qaybo badan ee harqaanka ka mida kasoo shaqeeyay, runtii aqoon badanna xaggeyga aan u leeyahay walaalkay Saacid. Harqaankan oo laynkaga furay deegaanka Daru Salaam, magaciisa waxaa la lahaa Sumaye ninkeeda Taylor. Gabdhaha deegaanka Daru Salaam degan iyo kuwa magaalada degan oo jecel istilkooda inay ka fikiraan, waxaan kusoo dhoweyneynaa harqaankan inay imaadaan, gaar ahaan caawa waxaa waaye gabdhihii waa wada imaadeene, intiinana waxaa rajeynaynaa insha allahu tacaala intoo kale inaad gaarsiisaan. Harqaankan uu inii furan yahay maalinka ciidda iyo wixii ka horreeya oo dhan insha allahu tacaala waxaa ka heli doontaan sida uu Saacid nagu wargeliyey. Isteeladii ugu dambeeyey uma baahnid warshad inaad tagto, uma baahnid inaad carwo tagto, uma baahnid dad diyaarsan inaad soo gadato. Keliya imaa harqaanka Saacid, labiskaaga oo fadhiya iyo ciidaada oo ka fikirtay, albaabka ka bax. Waa kusoo dhoweyneynaa Saacid. Tiimka kale iyo saaxiibada gabdho badan oo asxaab ahayn xataa caawa hore usoo kaxiyay, waxaan dhaha kaale stilkiina ka fikir oo meesha kusoo xirma. Marka waynu soo dhoweyneynaa waxa waaye harqaanka ugu shidnaayo deegaanka Daru Salaam laga furo waaye, uguna magac shidnaa. Ma ka lumaysid deegaanka Daru Salaam markaa imaato, keliya aargada hore usoo dhaaf, suuqa weyn markaa imaato, boorka fiiri wasaadey, sumayninkeeda ku qorni, horena ugu soo leexo, hore usoo gal. Waxaa ugu imaan doontaa ninka la raadinayay oo ah Saacid. Asayaan kusoo dhawayn doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Nuur Cabdullaahi Haaji. Waxaan caawa ka mid noqday marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda runtii iyo xarig jarka loo sameynayo. Runta dadka runtii isteelka u qurxisa ee la magac baxday oo magaca meesha aad ka arki doontaan Sumaye ninkeeda. Waxyaabaha caawa aan la yaabay waxaa ka mid ah Sumaye ninkeeda Taylor. Harqaanku ma ahan wax cusub, laakiin waxa cusub oo dadka ay runtii ay la yaaban yihiin oo qofkii wadada maraya caawa oo uu akhrinayo magaca cajiibka uu la baxay walaalkay Saacid Cabdullaahi Xuseen. Magac cajiib ayuu runtii la baxay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin professional ah, waa nin waxbartay, runtii aqoon dheer ayaan u leeyahay. Xaruntan runtii waxa codsaday kastamarka daaru xaafada Daru Salaam ayaa maanta looga furay. Xaruntan xarun ayaa ka horeysa dalka Turkiga ayay ku taallaa, xarunta weyn. Saacid waa nin runtii wadamo badan oo caalamka kasoo shaqeeyey. Saacid wuxuu harqaanka ku bartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafada Xamar Jadiid. Marka waxaan leenahay hambalyo Saacid, waxaan dhammaan dadka degan xaafada Daru Salaam ugu hambalyeynaynaa runtii inuu u yimid nin dhalinyaro ah oo professional ah oo dadka soo dhoweyntooda iyo qancintooda runtii ku takhasusay. Waxaan arki doonaa xaafada Daru Salaam dadka ku dhaqan markii soo booqdaan xarunta Sumaye ninkeeda Taylor, oo runtii magac cajiib ah. Aad baan u soo dhoweyneynaa xaafada Daru Salaamna, waxaan ka codsanaynaa inay harqaanka iyo ninka odaga oo dhalinyarada ah oo professionalka oo dhar cajiiba oo tayale toli doona inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa macaamiisha dhammaantood inay meeshaan ka bixi doonaan ayagoo ku qanacsan shaqadii loo qabtay. Hambalyo ayaan leeyahay mar kale waana mahadsantihiin ka soo qabagalayaasha iyo marti sharafta iyo asxaabta iyo dhammaan gabdhaha iyo odayaasha iyo aqoonyahanada runtii caawa faylka usoo galay inay ka hambalyeeyaan halkan. Waqtiga ayaa noo saamaxay inaan dad fara badan meeshaan aan uga yeerno. Waxaa iga dambeyn doona 1, 2, 3 haddii Alla yiraahdo. Insha allahu bilkariim, hambalyo ayaan leeyahay Sumaye ninkeeda Taylor. Kusoo dhawaada xaafada Daru Salaam. Asalaamu calaykum.